magacyada aynu ugu yeerno una bixinno meelaha ay xayawaanku joogaan waxa ay ku tusaalaynaysaa mid micno buuxa iska leh. Kan aad hadda u jeeddaan iyo waddamada koonfur Afrika inta aad ka taqaaniin saxaraha Kalahari waxaa loogu yeeraa dhulkii oonka badnaa. Mar baase dhulkan wuxuu ahaan jiray mid ay harooyin ku yaalliin hooyaashuna maraan, waxaana uu ka mid ahaa ama loogu yeeri jiray mid ka mid ah kuwa ugu hawaaqada badan qaaradda Afrika. Balse markii xaaladda ay isbeddeshay oo cimilada hawadu ay isbeddeshay ayaa wax walba isbeddelay, waxaana dhulkan isku beddelay mid noqday saxare, ciidduna ay ka duulayso siigada iyo boorku ay u heliyaan noloshuna ay ku sii yaraanayso. Noloshu way ka sii dhammaanaysaa saxaraha Kalahari, balse way ku siyaarsan tahay iyadoo ay wejiyadooda ku reebtay kuwa halkaa ku harsta mid isbeddel weyn ka muujisa. Dooxadan yar ee meegaarna halka ka muuqata ayaa waxaa jira koox ka kooban qoys ama reer oo naf la caariya ayaa dantu waxa ay baday in ay halkan qotaan iskuna xabaalaan. Iyadoo cid kasta ugaarsanayso cadowna ku tahay doonaysana inay cunto noolahan yaryari, dantu waxa ay baday in ay halkan ku noolaadaan hoyna u noqoto. Kani waa Kawlu, waa midka sheekadu ku socoto, waana markii ugu horreysay ee hooyadii godka ka soo saarto ilaa iyo cimrigiisa inta ay kaga dhashay godka gudihiisa isagoo oo jira 3 usbuuc oo keliya. Waa markii ugu horreysay ee Kawlu midkan u bixinay aw bannaanka u soo baxo ama loo soo saaro hooyadii u soo saarto, waana markii ugu horreysay oo indhaha saaro iftiinka qoraxda iyo qoyskiisa oo ka kooban adeer, eeddo, walaalo iyo dhammaan qaraabadiisa oo dhan. Tani waa hooyadiis, waana midda qoyska ama reerka oo dhan hogaamisa, waana reer aad u ballaaran, dhammaantoodna waxa ay ku faraxsan yihiin wiilkooda yaraa ee Kawlu ee maanta bannaanka loo soo saaray. Kawlu qoyskiisu waxa ay ku faraxsan yihiin inay caawiyaan Kawlugooda yaraa ee maanta bannaanka u soo baxay. Kawlu waxaa la dhashay oo isku fil yihiin 4 kale oo yaryara oo la da'ah, balse waxaa ka weyn mid walaalkooda oo ka weyn oo 1 sano jira. 5 caruura ee Kawlu ku jiro waa midka sheekada ku socotee, reerkooda waxa ay badiyaan tiradii reerku ahaa oo ay 2 jibaareen. Waxaa jira mid ayaga ka mid ah oo ah mid aad u feejigan, aadna wax u darsa, caqli badan leh, waa walaalkiis ka weyn Kawlu. Kawlu walaalkii waa mid farsana jir ka caqli badan, balse jira 1 sano marka uu istaagana waxaa moodaysaa mid aad uga dheer walaalkiisa yar ee Kawlu, balse dheerkiisu waa 1 fuud oo dherer ah. Dooxadan yar ee Kalahari ku taalla ee baashan ay ku nooshahay
يا واحد تاي مال قول وارصدو ولا أهم مال حرمة كل دمان وارصدو ياش يهرب كويسوي مالان وأنا مال أي لهي متك وح أو دبعيا أصيو ومتك الوقع هذا ليو وغرغر كا لو يرى مجعيسا مرشال كا وانا عذق وكواد اي بحشان يرى اندي هيسو واسيد التلسكوب كا اما ديرا دو اوكالي ايو وحو كورها دين ايا وحد اغلاقاقا اي دولك كموغدا اصاو اركي كرا ايا حتا وحكستا اد بحو يرى دين وحا او كدول ايا بالا مدي ما در لاك دهن تدبا فوت او درارا اصاو او كور اوقاد ايا عاشا بير افكا اد سيفتا المودانا سو تاق ايا وحا او تان اسكور هادين ايا ان او اركو وح ير او روك ريا مانا تشيرو ميد كرغور اه اي كوين اي كونو القارب دا افريكا ماركا او صوت دول ايو وحا اسكو سوق ريا دو حادان اي جيدهان اصاقو او حوارو حوغا كسعو دا اشي سانا سيفا عنو بارا يا ماشا او دون ايو ان وحكا اركو كولو غير واحد او هيد عشر لم الا وانا تا سو خطر او سن اوغين اي ميل كاستا كا ايمان كرتو مركينا لا دافي كرو خطرتو دينا كاستا اي كا ايمان كرتا كولو او هدا لا ودا الى لين دينا كاستا كا تاغي هين قويسكيس يا ادردي يريريس هدا وحا او لو أقول يا هنا أيا رأسي حريد سئالة أيا جيسها لو قلت هكذا لو إلى أنا يا إتا وحي كان صوتها أما فرصة صوتها إنه لا عيارة وحكى لها أيا وأنا درس كا بل سمر كستوى إنه كنت وأنا دوك تبن قال لها صبرتها هو يديس عيار بدل مانتك ما بحنا ويدي وحي لما شيء ده الشيء تضباطا عرورة وعيد الشيء وحنا لا يي ايضو هو هرر يو هو وارسل ياش انت بقى وارسل ياش ملاينا نش هذي معروف تدي يغيب وحاكو هذا ان اي سوكران كل قد دي هالكبح صداه وحاكوتها نصيب بلان اما او اي كبح صداه دي سي اي كوة ير ير هذا أقوله بس كتره أي أو بحصدان إلى لحظة بلاد هوري وحي هاي ستان شانس أي كو قران سكون إلى ليا لكن هو كو أدق تهاي سي أي با يو قران با لح بلاد ما دام من رشو التهاي مد أدق عد كست وارسن السو وحي إنه هو يدو دوني سا مد كست إنو دافو لينكا أما سو قار لح بلاد سي أو بدبالو أي أي ذا كقو أن برستي ربي وعدنا هذا وحا اي كنو ليهين كنو حارو دا القدد دا دير وقاري الهي اللا واتف ودربا القاسو اي كاقب حصدان قلالك اي سيقة دا كدولاس سحراحك الهاري قبوغ اي روبك وحانا اي كنو ليهين وصيحدان ماشان لكو هستي ساة عركا مقدق بضان ايو هبين دا بقدبت بضان اي قارد افريكا أنت ومالين هدا أي صباح دلطيب وانا مالين آد إي آد أكلو يضو أو صباحا أي هدا هود وحا أي قراعسا تقول دقري أو فارم هيد كلو يغانا وانا مالين آد إي آد أكلو
meeshaana waxa kaliya oo lagu badbaadi karaa ama noloshu sii socon kartaa iyada oo roob yimaado, balse intii aysan roobka xagaaga roobku awsan soo imaanin waa inay helaan cunto ay ku badbaadaan godadkana la galaa iyo waxa ilmaha yaryar la siiyo ee hadda dhashay ee kowlu ka midka yahay. Taa micnaheeduna waxa weeye in hooyada kowlu dhashay baxdo iyo kuwo kaloo waaweyn ayna doonaan wax ay cunaan ilmuhu kana tagaan carruurta yaryar iyo kowlu, loogana tago walaalkooda weyn si uu u ilaaliyo carruurta yaryar una badbaadiyo. Sida mid kasta oo meeshaa ku nool Kalahaariga ama saxaraha Kalahaarigu libaax jooga halkaa sida kuwa kale ayuu raadinayaa waxa uu cuno oo liqo, waxayna nasiib u tahay inuu helo wax uu mar liqo aba ahaadeen wax aad u yare. Sababtoo ah kowlu reerkoodu waa koox yara oo qoys ah, markaa kowlu walaalkii waa inuu sameeyaa laba shaqo isku qabtaa, isagoo ilaalinaya carruurta yaryar haddana wix yar yara iyo cunto oo u raadinayo oo ay cunaan ku sii noolaadaan intii hooyadii iyo qoyskii waaweyn ay maqan yihiin. Shuruushuurku waxay cunaan cayayaanka nooc kasta uu yahay, kowluga yar wuxuu u maleeyey diinkan inuu walaalkii yahay, wuuse ogaaday inuusan ahaan walaalkii. Meeshan Kalahaari haddii uu ku dhumo waxay noqon kartaa mid u keeni karta shalayto ooa ku dhiman karo laguna weyn karo. Kalahaarina ma aha meel lagu noqdo keli. Markii kowluga yar ee walaalkiis awoojisto caawinaad una dhawaaqo walaalkii uu ku khasban yahay inuu walaalkiis yar caawiyo, meeshana waxaa ka jirta khatar aad iyo aad u ballaaran una weyn, waana meel aad iyo aad dhibaato ugu ah bahashan yaryar ee shurushuurka la yidhaahdo, waana meel ciyaalkan yaryar ee ay waxba garanayn markasta ugu baahan yihiin in ay ilaalo joogto ah lagu hayo. Kowlu waxa uu ka dhumay reerkii iyo qoyskii walaalkii la joogay ee uu ka dhumay, waxaana uu aaday meel kale oo god kale ayuu galay. Walaalkiiska weyna waxa ay ku tahay xataa khatar in uu soo badbaadiyo walaalkiisa yar, balse waxa ay dantu ku qasabtay in uu walaalkii yar soo badbaadsho. Thank you.
hooyadii iyo aabbihii iyo reerkii waaweynaa ayaa hadda soo noqday oo ugaarsasho ama cuntada ay qaraabka u doonteen raadiyey, iyagoo oo maqnaa maalintii oo dhan. waxayna soo noqdeen kuwii yaryaraa ee bad qaba ee wax gaarin weli, balse xaaladdu ay beddelan tahay. kawluuna waxa uu nasiib u tahay in uu weli nool yahay. kalahaalana waa meel khatarba khatar u dhiibayso. haddii aad khatar ka fikirto mid kala nooc kale ah ay kugu imaanayso, oo markastana ay taagan tahay xaalad aad iyo aad u adag. shimbiruhuna waxay bilaabeen in ay qayliyaan oo qaylo afka saaraan, laakiin ayaga keliya ma aha waxa meesha in ay degan yihiin u maleeya. waa shimbirahee, waqtiga kan kalahari waxa ay aad iyo aad u daran masaska khatarta ah ee wax cuna. waalidkii waxa ay bilaabeen subaxdatan inay cunto doonaan oo ay caruurta cunto u doonaan oo ugaarsasho doonaan, iyadoo ay khatartuna sii kordhayso. warna uma hayaan balaayada tan dilaaga ah ee la soo daristay ee dariska hadda la soo noqday. kani waa Cape Cobra, waana maska ugu dilaasan uguna khatarsan ama ka mid ah masaska adduunka ugu dilaasan uguna khatarsan ee adduunka iyo Afrikaba. kawluu walaalkiisa weyn meel ayuu wax ka qodayaa oo shaqo ayuu ku jiraa, umana jeedo khatartan ku soo socota kuwa yaryar ee godka agtiisa jooga.
dib ayay isku difaaceen maskan dhererka badan leh oo dherarkiisu yahay lix fuud oo dherar ah oo ka kooban muruqyo xoog badan oo doonaya inuu hal mar ku dhufto qaniinyada. Qaniinyadiisuna waxa ay dishaa toban nin hal mas oo keliya. Dhammaan maashan shuruushuurku waxay u safteen safka saf dhammaan qoyskii oo dhan oo doonaya inay isugu tagaan bahalkan xoogga badan leh. Bahashan shuruushuurkuna waxa ay leedahay marka labaad in ay daristo bahalka oo ogaato waana bahal taqaana bahalka xeeladiisa oo markasta cadowtinima ka dhexayso iyagoo oo indhihiisa daawanaya weligoodna gadaal ma fiirinayaan ama uma jeesanayaan. Haddii ay sameeyaan sidaasna waa la weynayaa oo hal mar bullaqayaa. Bahashanna waxay caan ku tahay in ay mas kasta ama nooc kasta uu yahaba ay u istaagto iskana celiso, waxayna taqaanaa xeeladihiisa iyo siduu wax u dilo. Masasku badanaa markay xaaladda tan kulela soo darsaan oo ay ogaadaan in ay la iska difaacayo way iska tagaan. Balse midkan maya. Wuxuu doonayaa inuu meeshan joogo oo kaaga dhowaado oo daawado oo janis fiirsado. Waa intaasoo kuwa yaryar ay soo dhumaan oo meelaha uu janis kaga hele. Bahaladan wax dila iyo kuwa wax cuno intaba oo herorka ah ee bahashan khaasatan cuno waa kuwa soo jireen ah markastana ay bahashaasi cid kasta doonayso inuu cunto. Masaskan iyo bahashan shuruushuurkuna waxaaba jirtaba cadowtinimo dheeraad ah oo soo jireen ahayd oo ay isku yaqaaniin iskuna qabaan. Kaloona wuxuu u baahan yahay in uu barto xirfada oo kaga baxsado bahalada tan khatarta ah iyo sida loola dagaalamo intaba. Wuxuuna u baahan yahay macalin fiican oo xirfad badan leh oo bara xirfada tan fursadda ah si uu ugu badbaado mustaqbalkiisa. Kuwa yaryar marka ay dhashaan marka qaarkood waxay haystaan macalimiin kala duwan oo khatara. Macalimiin fiican ayaa ku aada kuwaasina waa kuwa badan ay ka fikra waxyaabaha badan ee khatarta ah ee bahashan kusoo fool yeesha. Waana mid u baahan yahay kowlu inuu barto si uu u badbaado mustaqbalkiisa. Balse kowlu walaalkiisa weyn ayaa wax badan soo bariyey oo baray soona baray, laakiin waxa u baahan yahay waqti kan hal mid oo keliya. Waa isaga oo ku kalsoon walaalkiisa. Walaalkiisna wuxuu u qabtay waxyaaba badan oo soo baray oo uusan marna ka hakran xirfadda iyo sida loo gabado wax walba ayuu walaalkii soo baray. Waana mid kowlu u baahan yahay. Walaalkii isaga oo markasta ilaaliya cir iyo dhulba hawada ka fiirsha dhulkana ka eega inta oo karaankiisa markastana markuu kowlugu yar cayaarayo walaalkii wuu ilaalinayaa oo dusha ayuu ka ilaalinayaa. Isaga iyo walaalkii way soconayaan intii ay doonaan cawskan dhadheer ayay ku soconayaan iyagoo khatartu inay ka dambayso markastana ku iman karto. Ayna kaliya arki karaan xayawaanka aadka u waaweyn sida loogu sidoo kale, laakiin way ku adag tahay inay arkaan xayawaanada sida masaska iyo wixii ka yaryar ee dhulka isku naba, taasoo khatar ku ahaan karta iyaga oo markiiba ay noloshooda ku weyn karaan. Walaalkiisa ka weynna waxa uu eegayaa dhulkii uu soo dhaafay iyo meesha wax ka jiraan iyo inuu dhumaanayo in kale oo geedka ayuu fuula. Laakiin kowlugu yar ma awoodi karo waqtiga kan, wuxuuna doonayaa inuu barto sida walaalkiisa kale oo geedka fiirso, kadibna uu arko
aragti fiican iyo meeshaa ka jira wuxuu u baahan yahay waqti aw kowlu ku barto waxaan iyo xirfadda tan laakiin reerkan yar ee qoyska ka kooban xaaladdu way ku xuntaa waqtiguna waa ku yaryahay koolo waqtigu dhashay ma jirin wax roob ah oo roob ma jirin cuntana ma jirinin weligiina roob ma arkin laakiin xagaagakan gubikan ayaa wuxuu u muuqdaa mid soo muuqmuuqanaya waana mid ay sugayaan haddii ilaahay siiyo waxaa jira xayawaano yaryar ee noolaa ee dhulka hoostiisa isku xabaala ee aan ka soo bixin qoluna wuxuu baahan yahay inuu tababarto oo hadda wuxuu ku tababaranayaa bahalka dibqalooca ee khatarta ah bahalkaasina isagoo dili karaba ama qalini karaba balse cayaar cayaar maaha in xirfad lagu barto halkiis ayaa wuxuu barayaa xirfaddan iyo sida loo qabto khatarta intaba waana xirfad aad iyo aad khatar u ah oo dhaawici karta ama dili karta kowluga yar balse ma jirto jixin jixin ee si adag waa inuu u bartaa isagana ilaalayaa bahalka baniyadiisa iyo boodadiisa oo noqotaa awna xun taasina waa midda keliya ee saxraha kalahaari looga badbaadi karo waana u qabtay walaalkiina waxuu u arkaa nin shaqo fiican qabtay kulaylka qoraxdu wuu sii badanayaa isaga oo kulaylku isku bedelay mid aada u daran oo ay noolahan yaryari ayba ku suuxi karaan kulayl dartiis iyo qalayl iyo siiga intaba marka qaarkoodna waxay ku kallifaysaa in ayba dhulka fariisan waayaan balse si kasta arrintoo ahaatee marmarka qaarkood hurdadu waxay u kaydinaysaa enerjiga ama tamarta kulayl qalayl iyo siigu meeshan oo u ekaatay meel ay nololba ka jirin
ayaa meeshan waxa ay u eg tahay ama ay tahayba hadda meel xaaladeedu liidato. Roobna kama di'in muddo ilaa hadda 3 bilood ah in ka badan. Meeshaanina noloshu way ka sii dhammaanaysaa. Saxaro waxa u ekaaday mid ciiddiisu ay aada u gudan tahay ama aanba ahaynba dhulkan ku noolahay ee u eg dhulalka kale ee meelayaasha sida Maarsko kale. Ciiddiina waxa ay bilowday in ay fuusho buuraha oo ay kor fuusho noolahan yaryar ee loo yaqaano shurushuurka Soomaalida u taqaano. Xaaladooda hadda way adag tahay, mana haystaan wax cunto ah. Gaajo ayaa soo food saartay. Xaaladooduna hadda waxa ay ku sigan karaan mid khatar ah, balse qolo kale ama mid kale ayaa ogaaday qolada tan inay sii wiiqmayaan. Reerkii hadda ma haystaan wax kaloo ay sameeyaan. Waxa ay ku khasabtay dantu in ay cunto raadshaan oo ay baxaan oo ay ka tagaan meesha inta aysan ku dhiman. Koolowna isagoo reerka daba socda oo la socda cawskan dhaadheer wax walbuu ka qarinayaa, taasoo u keeni karta khatar iyo wax awsan isagoo aan lahayn wax xirfad ah ama aqoona ee hadda ku horsameeyay. Beerihii way guureen oo cunto ayay meel cuntola ayay u guureen, balse kan dalada ahaa dalayahan ayaa godadkoodii gelaya oo urinaya meesha ay aadeen raadkoodiina ku daba jooga. Familkani hadda waxay ka dheeraadeen godadkoodii yaryaraa ay ku dhuuman jireen iyaga oo meel dheer aaday oo ay tanina tahay mid ay aad iyo aad xaaladoodu u daran tahay. Iyagoo markasta iska eegaya dhul iyo cerba inta karaagkooda oo isku ilaalinaya. Intii yareed ee cunto ahayd ama cayayaanka ay wateenna intaa hadda ay cuneen baa ugu dambeysay, wax dambana uma harin. Balse waxay ka soo dul dhaceen koox kale oo col ah oo ayaga isla shurushuurkooda ah, isagoo shurushuur koox koox u degan ama qabiil kale, taasoo dhibaato tii ay malaynayeen ka sii weyn ku noqon karta ee halkaas dagaal ka dhici karta. Waxayna meherihii la soo gudbaanaatay in ay ka cararaan oo dib u noqdaan meeshii ay u socdeen, sababtoo ah kuwo kale ayaa halkaa joogay oo ku soo baxay. Hadda waxay dib ugu noqdeen meel kale oo duur ah oo cunto raadintoodii ayay dib ugu noqdeen, balse mid baan cunto raadinayn waa kawl walaalkiisa weyn, kaasoo markasta feejigan ilaalaana ku jira oo ilaalinaya walaalihiisa yaryar iyo qoyskiisa. Nasiib darro ma arki karo dhinac kasta ama meel ay wax ka soo galayaan, taasoo khatar la ku ah isaga laftiisa, ruuxaddiisa iyo qoyskiisaba.
Kaolo! walaalkiis kaawlo walaalkiis ka weynaa gorgorku xitaa waa inuu cunto u geeyo caruurtiisa yaryar ee geedaha dushooda oo ku haysto. Mid waxtar ahaa, mid walaal ahaa, mid hawl kar ahaa, mid dagaalyahan ahaa, mid tababare ahaa, mid wadnuhu jeclaa, waa la waayay. Kaolo waan yar, maanta waxay u tahay maalin madow. Kaolo weli wuxuu u baahan yahay inuu dhammaystirto xirfaddiisa iyo barashada, inkastoo walaalkiisii wax kasta bari jiray oo gorgor ku qaatay. Laakiin Kaolo waa ka go'an tahay in uu waxbarashadiisa sii wato oo lasii baro, inkastoo aan xoog iyo wax badan aysan jirin. Haddana waa samar aad u kulul oo abaara, kulaylkeena waa sii kordha, waxayna maraysaa 160°F. Dhulka ayuu qodqodaya, laakiin ma jiraan wax uu qodo ee uu kala soo baxayo. Wuxuuna baryaya wax uun afka u geliyo isagoo aan meella cidna waxaynin. Xitaa hooyadii way iska dhagatirtay layladiisa haddii ay wax yaroo cayaana meel loo helo. Qofka ayaa mid baa naftiisa ku qabanaya, waana ku qasban tahay inay nafteeda badbaadiso. Intaan idin muuqataan waa arrin run ah oo dhacda ah, run ah oo lasoo duubay ee wadna qabad ah ee ka jirta sacraha Kalahari. Kolowna haddii uu dhammaysto 12 week ama isbuuc ee tababarka uu ku jiro, waxa uu noqonayaa mid waxqabad ah oo sida walaalkiis oo kale geesi ah. Xitaa dabayshu iyo boorku way kacsan yihiin, waxay ku fiican lahayd meeshan meel barwaaqa ah wax walba yaalli, meesha ay ka tahay qallaylkan iyo siigada duulaysa. Reerkan yarna waxa ay xaaladooda ku sugan tahay mid aad u daran. Soo waxaa timaaday haddii meel yar roob ka da-o oo biyo yar meel ku harsan yihiin, kuwa xoogga waaweyn oo keliya inay cabbaan oo meesha joogaan, kuwa xoogga yarina la maquuniyo oo ay gaajadu ku layso siigada iyo boorka iyo kulaylka Kalahari. Wax kastana kuwa xoogga waaweyn ayay ugu dambeynayaan ugana horeynayaan. Dhibac kastoo biyaana kuwa xoogga waaweyn ayaa fuuqsanaya meesha kuwa yaryaraana aysan usoo dhowaan karin, agaarkana iman karin.
أننا وحي أم مغطاة مد كاملة وارت وحمد أبي تصومرتا سعرها كالهاري يضو أسيدا تاي حالدو دون اللي تدو ولسا كوحدا ير قولو قدشي قروبكا قويسكا أيا وحا كجرا أما أهرسان وغا يرو إطالة وإكو نفتك لعريان ميل دير أيها كدير أيها وحا قصو بلو دي هلا عروبك رحماتك ألي قصو ردية هلا عقو رحضة بضا إيو أنكتك أساقونا أرقاقها كردية دمان نولها هلقا كنول لكن كوحدا يرور وما هيان إن روبك أو أيها كسو آدن يهي إن دنع أو كامريو ميش وصعو كالهاري هذا وحا يكسو صعدا رحماتك إلهي إيه بدل الدون حالة ديلا كاسو آد أغاتشي دو مدحا هوري إيه روب كواتو إيه أمو دو وح سو كرايا أو كان حوق بدن إلا إيو بغول دبايش اللو يغانا ترني دو كي دارب كي سو دواد إيو دوشو دو أو كي يري ayaa mid kasta oo ayaga ka mid ahay waxa uu godkiisa si degdeg ah u galay asagoo argagaxsan kaolo waligii ma arkay wax sidaan oo kala ah intii uu noolaa saymaha roobka iyo roobka madowga iyo quruxda iyo daruurta ayaa aad iyo aad waxa ay u muuqataa mid aad u qurux badan markii roobka uu ka da'ayo gaar ahaan qaaradda Afrika dhibicda roobku ay taabatay saxraha kalahari ayaa mar wax kasta ay dhulka ka soo baxeen oo noloshii ayaa dib ugu soo noqotay saxraha kalahari
kolow waxay u tahay markii ugu horeysay oo arko cayaankan tiradii ka batay ee iska dulduulaya ee cunaya bahashan cuntada kuwaasoo ka jilicsan kuwii waqtiga abaarta ay cuni jireen ee qolfaha dhulka laga qufan jiray hadda waxa uu cunayaa bahal jilicsan ee meel kasta bidaysa meeshan waxay noqotay meel ay cuntadu iska bidbidayso meel kastana taallo taashanbirihii ayaa iyagu dhinac ka cunaya oo dhinaca hawada ah bahashan yaryare ee shuruushuurkuna iyaga oo si aada u cunaya meel kastana ay ka taallo dooxadan iyo buurahan isku wareegsan ayaa waxay noqotay meel aad iyo aad u barwaaqo badan koolow wuxuu isku beddelay mid ay calooshiisu buux dhaafto xoogna uu soo galay niyadina ay gashay isagoo niyaddana aad uga faraxsan xoogna iyo tamarna ay gashay calooshiisuna ay aad u weynaatay haddana waxa uu noqday mid aad u diiran oo wax kasta u nugul si aadana u feejigan isagoo hadda wax qabanaya oo cunto xataa sooqa qabanaya isaga laftigiisuna qabsanaya waxaanu isku arkaa inuu hadda yahay nin dhammaystiran laakiin saxaraha kalahaari cuntadu waa tartan dagaal baa bilowday koox kale oo iyaga noocooda ah oo shurunshuura ee gruub kale ah ayaa dagaal soo qaaday kawluna waxa uu isku arkabay inuu nin xoog leeyahay waxaanu isku tuuray dhinaca ugu horeysa isagoo doonaya inuu isaguba hogaamiyo dagaalka isaga aabbihiis ayaa dagaalka hogaaminaya isaguna horey buu dagaalka u galay kawlow waa la hareereeyey ee dhinac baa loo kaxaystay waxaa keliya oo u baxsan karaa meel isaga ku aadan ee ka horeysa dhinacii reer kooda jireenna waa laiskaga hareereeyey taasna kawlow waxay u keentay in uu reerkiisii ka dhumo hooyadii way dhaawacantay balse si kasta arrintu ahaatee dhulkoodii ay deganaayeen way difaacdeen waxaa maqan mid oo reerka ka maqan waa kawlu dagaalkii uu kawlu galay waxay u geysatay in uu meel kale oo jiho kale ah uu ku dhumo taasoo aad iyo aad uga dheer meeshii ay weligii deganaa ee ku dhashay taasoo ka dambaysa buuraha iyo dooxada gadaasheeda intaa walaalkiisii weynaa ee gorgorku qaatay weligii sidaan oo kale meel dheer uma aadan uguma dhumin wuu dhumay oo wuu cidlooday wuuna baqaya jaaniskiisuna waa aad buu yar yahay wakhtigaanna ma jiro walaal caawinaya sida walaalkiisii weynaa ee hore u caawin jiray wuxuu raadinayaa god uu galo ee uu bal ku gabado balse wuxuu hadda nasiibsanayaa
بل قد كان عدل لما قرنيو إنه لكن قد كان معها قد أو كنا بتقليو وحكى لك كتير ما شفت وحى أسمعنا يا أولي هاي فهل كان طبع الدية أم حورك لو قلت كتري ما لنتي وين لما تمقدقي ايا صوف ولا شيء يرو شوركو وحكى لي وهمينك كبر يا اسح لا قدتك سي اي قبد بعدان طبوقا iyo ciida siigada iyo bahalada intaba kolo waa inuu nastaa oo jirka nasiyaa mana jirto cid dhinaca ku qabanaysa ee uu kulayl ka helayo sida dadkiisii iyo qaraabadiisii mar kasta dhinaca ku hayn jiray qoyskiisii oo iyaguna dhinaca isku haya ayna aad iyo aad u warwalsan yihiin wiilkoodii kawlu ee dhumay inuu dhintay iyo inuu nool yahay mid kawlu hadda arrinta waa ay ku xun tahay waana markii ugu horreysay ee uu keligii habeen isagoo ciddiisa ka maqan oo cidla seexdo taasoo ay uga sii daran tahay amkadka iyo bahalada qaylinaya ee meel kasta ka yeelaya عشان شرشوركو ما بتبادي كرتو يجو عن سلك شوجين وعن هيرك وذا لك شوجين سلك شوجين هدي ما دلمو حالة دي سو بقول كيبا سعشان واو دمنا يا أما والعنا يا kolona waxaa keliya uu rajaynaya inuu noolaado balse taasi ay adag tahay isagoo doonaya inuu mar un badbaado oo reerkiisii helo wuxuu xasuustay wixii walaalkii baray isaga oo marba geed fuulaya marna meel dheer fuulaya mar si kasta ama khibrad kasta ay walaalkii soo baray ayuu soo xasuusanayaa si uu u helo reerkoodii meesha uu ka jiro iyo reerkoodii meesha ay deganaayeen
ugu dambeyntii kawlo waxa uu yimaaday meel ay heerkoodu mareen kaasoo aqoonsaday ama uriyay in ay halkaa heerkoodii yimaadeen. Meeshaani waa meeshii dagaalka lagaga ceyriyey ee dhinaca loogu saaray, waana u aqoonsada. Asbuucii ka hor kawlow ma samayn karin hadda waxa uu samaynayo, isaga oo noqday mid xoog badan oo karti badan, isaga oo geed fuulaya oo cunto raadsanaya, isagoo istabaraya iyo isagoo naftiisa almarna isdhiibin oo doonaya in uu fursad ku helo reerkiisii. Wataas meeshii reerkoodu deganaayeen wuu arkay geedkii caanka ahaa. Balse mid baa xanimaysa in uu reerkiisa u gudbo, taasoo ah tii ugu dambeysay ee reerkiisa uu ugu tegi lahaa. Meeshii ugu dambeysay ee uu reerkiisa uga geli lahaa ayaa dhibaatadan soo hortaagantay, waana libaaxidatan xoogga waaweyn. Kawlow, waxaa jirtay waqti markii sidaan aqla ku dhacdo oo arka gaxo oo waxba qaban waayo, laakiin hadda maya hadda mar dambana ma noqon doono. Waxa uu noqday mid aad iyo aad isugu kalsoon, kama baxsan kara. Raaxantan libaaxyada ama kooxdan libaaxyada ah ayaa meeshii oo u aadilaa reerkooda ka hor fadhiistay, mana ka wareegayaan ee meeshayba iska farfariisteen. Kolowna noloshiisa khatar ma gelin karo, taasoo ay micnaheedu tahay in uu sigo inta libaaxyadu ay ka tegayaan. Xaggaa waxaa ka muuqda reerkoodii oo u jeedo, isagana way ku adag tahay si uu u baaso ama uga u maro libaaxyada, taasoo libaaxyaduna dili karaan kama baqaya. Kawlow waxa uu go'aansaday in uusan naftiisa khatar gelin, taasoo micnaheedu tahay inuu yahay mid dulqaad badan. Libaaxii ugu seexday kawlowna waa hadda iyo in uu cagihiisa ku fakado.
hawluna hadda waxaa xaq u leeyahay in loo ixtiraamo sidii nin weyn ee aqla badan mana jirto mar dambe in dib loogu celiyo inuu caruur yahay. Si kasta arrintu ahaatee, Kawlow hadda ma aha mid caruur ah, waxaa isku beddelay nin rag ah oo geesi ah oo haddana wax badan oo khibrad ah soo qaatay. Haddana waxaa soo socda in hooyadii ay dhasho kuwo cusub oo yar yara, taasoo u horrahayd haddana bilaabaysa in ay ku dhashay godka hoostiisa. Caawa waxay ka duwan tahay habeenkii naxdinta badnaa ee ay reerkooda kala tage ee muddo meel ay la joogeen, balse caawa reerkii oo dhan baa wada jooga oo istugsanaya. Taasna micnaheedu waxa weeye in ay habi ama ku faraxsan yihiin dhammaantood. Hadda waxaa ku soo koray reerkii lix ciyaala oo yaryar oo hooyadii hadda ay dhashay. Reerka hadda waxay noqdeen reer tiro badan oo waxay leeyihiin rajo ayay leeyihiin, laakiin waa haddii ciyaalka yar bilaha hore ay fakadaan oo ay ka fakadaan in la markiiba la dafo iyagoo aan xirfad iyo aqoon midna lahayn. Taasna micnaheedu waxay tahay in aw Kawlow yahay mid mas-uul ah oo ay saaran tahay mas-uuliyad walaaladiis in uu badbaadiyo oo khataraha ka badbaadiyo una shaqeeyo cuntana u keeno wax kastana u qabto. Roobkii ka da-ay dooxadan yar ee Kalahari ku taalla waxa uu noqday mid rajo weyn soo celiya oo noloshu siday ahayd ka bedela. Dhulkii saxaraha ahaa wuu isbedelay, wuxuuna isku bedelay mid noqday cagaar iyo geedihii oo caleenta ka baxday, iyadoo hawaduna ay aad u kululaan jirtay haddana isku bedeshay hawo qabow oo raaxo badan. Hadda Kawlow sidii walaalkiiba u samayn jiray ayuu wuxuu bilaabay inuu caruurta yareed ilaaliyo oo tababaro, oo uu shaqadii walaalkii isaga iyo walaaladii u qaban jiray oo isagu hadda qabto. Waxa uu ka digtoon yahay danan gaalahan oranayo doonayo inuu ama ku joogsan kara ama layn kara wax ku samayn kara caruurta yar ee walaalihiisa. Kawlow baqdin buu dareemay, waxbuu dareemay, wax soo socda ayuu dareemay. Waa markaa wuxuu doonayaa inuu geedka fuulo, wuxuuna fuulay geed sida uu arko aragti dheer waxa ku soo socda. Kawlow ma yeelayo in walaalkiis oo bahal ku qaato, waa inuu badbaadiyo. Laakiin aabbihiis oo meesha ka dhowaa ayaa badbaadiyo oo ka qaaday meesha.
way dhamaatay, way dhamaatay. Labadii cadow oo madacaysanayo doonayana cuno ayaa mid kale godkii usii galay. Ilaahay sadiisa ma noqon oo maskii murqaha weynaa gorgorkii baa qaatay, taasoo ah masiib oo ku fakaday kawlu. Kawluu reerkoodii maanta ugu badbaadiyey. Kawluu lama noqon karo mid la yasi karo. Kawluu maanta waxa uu noqday hogaamiyaha keliya ee reerkan haysta, wuxuuna noqday mid hogaamiye aad ay u jecel yahay reerkooda oo badbaadiyey khataro badanna ka badbaadiyey. Kawluu wuxuu noqday mid la aamini karo, laiskuna aamini karo. Sideeda banaanba dabeeciyanba wax kastoo nool marka ay yar yihiin sida ay u kori lahaayeen ma aha si fudud, balse meeshan saxraha Kalahari oo ciidda iyo boorku ay duulayaan ma aha meel si fudud loo kori karo. Howluna wuxuu noqday mid macalin u noqday dhammaan jiilka soo socda iyo jiilalkooda si ay ugu badbaadaan khataraha iyo wixii aanu soo aragnay iyo waxyaabo kale oo la soo gudboonaada xoolaha yaryar ee ku noolka saxraha Kalahari. Daawadayaal, barnaamijkeenii nolosha xayawaanka ayaanu maanta intaas ku soo gabagabayneynaa. Magacayguna waa Maxamed Cabdisalaan.